alaabo jaamac xasan khaliif oo garabkayga bidix fadhiya ayaanu ka waraysanaa arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshadaba. Marka hore aan studiyoyna ku soo dhaweeyo jaamac xasan khaliif. Jaamac, waxaan ka bilaabi doonaa xaaladda taagan sidaan horey u sheegay ee dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya. Dhowaan sidaad la socotid waxaa la xiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu mar horena isu soo sharaxay jagada madaxtinimo ee Soomaaliya. Xadhigga la xiray ayaa haddana la sii daayay iyadoo lagu eedeynayay in arrimo dowladda ka dhana iyo abaabul dowladda lagu afgambeeyaba anwaana uu ka wadayay magaalada Muqdisho. Xadhigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidaad u aragtaa, ma dowladda ku degdegtayba ma nin arrin lagu hayaba ahayd, maxay kuu muuqataa? بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم علي هرتا أرنتن دعوة أه عصب أنا وحن أركا دور أحب ذوك الدول لكن وحن صار الله وحوي وحوي مهمسن هرتا إيه وح الله يذكره ودولة أستانتيد غلط يا صح ولي أنا كبه الله كم لو اللي بقاري لكن إن حريتان يمادو in dhaqdhaqaaqa dowladda muuqday ayuu agtaa runtii arrintaasi. Laakiin meesha loo maray iyo sharci ma ahayd, waxyaabihii dhibtii dhacday ma ku filayd oo mase wac ma loo abaaray, dowladdu ma u abaartay, maxaa ka dhashay, waa su-aalaha mudan runtii in laisweydiiyo. Laakiin waan qabaa dowladdu inay dembi qof kusoo oo karto, waana astaan wanaagsan iyo mataqaanaa bilow wanaagsan weeye in qof su-aal la weydiiyo Soomaaliyeed. Waayahay markaad eegtid xeer ilaaliyaha oo dembiga kusoo oogay iyo jaajka maqaadigii oo isaguna kiiskii dismiss gareeyey oo sii daayay, khilaafkaasi iyana maxaa ku muuqda arrinta xeer ilaaliyaha? Anigu waxaan is leeyahay xeer ilaaliyuhu iyo hay-addiisu kayska ama arrinta ay ku haystaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan is leeyahay aad iyo aad ugamay soo shaqaynin, waa midda koowaad. Midda labaadna arrintan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxaad moodaa go-aanku uu qaatay isaga qudhisa go-aan uu ku degdegay bay ahayd, waxyaa wax kasta ha kalifiyo, waayo meeshan waxaa ka muuqda abaabul badan baa ka muuqda runtii wixii ka dhashay weerarkii la weeraray Cabdishakuur ee dowladdu weerartay. Waxaa ka dhashay khilaaf iyo maandhaaf fara badan. Qaarkood anigu waxaan leeyahay maanta meeshan kuma habboona in mad Soomaado qabiil wax walba qabiil u beddesho qabiil loo ekaysiiyo. Waa waxaan meeshan runtii ku habboonayn wey dowladnimada, waa waxa Soomaalida ragaadiyii wax ugu waaweyn weeye. Marka waxaan is leeyahay maxkamadda gobolka Banaadirna waa ku degdegeen go-aankan is leeyahay iyo habka loo maro eedaysane dembi lagu soo eedeeyey oo hay-adda dowladda kusoo eedeysay xilli buu leeyahay. Waa taqaana qof marka la xiro salig baa la geeyaa, la geyn jiray sida caadiga 24 saacadood baa saliga lagu hayn karaa. Saligaasaa mas-uulka maxkamad baa la geeyaa, maxkamaddaasaa dembi. Marka sistamkii la marayay waxaad moodaa inuu wax kasta ama qabiil ha kahoos gareeyo oo hasku dubarido oo ha u noqdo baalkeen wuxuu doono. Laakiin iyo diyaar garow la-aan ka muuqata aan waxaan dhaliil runtii dhaliilayaa guddoonka maxkamadda sare oo aan runtii soo diyaarin kayskii cuntamir ahaa ee ummaddu inuu dembiile yahay qaran Cabdishakuur iyo qof kastaba oo lagu soo oga dembi inuu qaran dembi ka gale qaranka iyo in kale waa la qeexi karaa. Waxaan rajeynayaa saa u leeyahay waxa weeye Cabdishakuur waa naqaanaa, Cabdiraxmaan waa naqaanaa, Soomaan waa taqaanaa, qalad ma ku jiraa, qalad ma waday. Dad badan oo Soomaaliya waxay qabaan inuu qalad ku jiray dowladeed, keligiina maaha kuwo badan baa ku jiray. Inuu wadamo kale xil la leeyahay way caddahay, lama qarin karo. Imaaraadka ugu horeeya wadamadii xil ka leeyahay isaga iyo Cumar Cabdirashiid la leeyihiin. Marka waxaan anigu rajayn lahaa waxa way arsi lahaa haddiiba nimanka kooxaha lagu soo oogo dembi lagu soo oogo in dowladdu caddayn karto. Laakiin ma ay caddayn runtii. Waaye dhinaca kale marka laga eego waxaa dadaal weyn u galay soo deynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhinaca marka laga eego xaggii dowladnimada waa muddo in laga tegay oo qabaa'il
أي حوك سارن إن أي سوديان عبد الرحمن عبد الشكور ومركا أي إسكو هايبيهين تالف تيدو أركسي إنت سيدا لأكبر موجينيسا إن دويد نمدي لغتبو ومركا قبيل لا استعماله وعدو قف لغا حربو مركا ثير كودا إيمانيا ماشي لغو حلو الليه وين سيدايا تاسي سيدا نقو كرتا عاليو نقن كان صوماليو عالي ستي ونقن دو نوكو عصو ورنتي لتكو qofku markii la soo eedeeyo anigu waxaan garanayaa Soomaali dhaqanka weli uu jeejiray oo kala xog weeyo maanta dowladnimada dowlad lahayn qabiilka inoo shaqeynayo qabiilka la qabsan qabiilka waa xuquuq misaama waxay ceeb ku tahay ninka dowladda u shaqeeya ee dowladda u shaqeynaya qofkii ay eedeysay shirka la fadhiya ee u doodaya ee ordaya ee aan systemka ka hadlayn laakiin qofka hadlaya la soo eedeeyay qofka ceeb ku tahay isaga madaxda ah ama gudoomiyaha gobolka ha ahaado ama xildhibaanada ha ahaado ama senatarada ha ahaado ee qabiilka intay meel soo fariisteen iyagoo soomaali matalaya ee tusaya caalamka iyo shacabka soomaaliyeed ee inta badan waxa ku dhex jiray inay qabiil yihiin tusaya iyagay ceeb ku tahay ee qaranadana waa wax runtii jabka ku tahay waxaana isleeyahay watan hadal ku bilaabay waxa weeye dowladdu haddii ayan lahayn qorsho cad oo ay ku meel mariso awaamiirta dowladnimo oo ay marti qabiil u noqoto iyo qoys Soomaaliyeed waxayna ku jirjireen ku jirayna dowladdu waxaad moodaa waa la tijaabiyey dowladdu waa la tijaabiyey gobolada tijaabiyey waa ka adkaadeen waxaa tijaabinaya qabiilooyinka Soomaalida tijaabinaya ma dambe tijaabinaya hadda kii ugu horeeyay dowladdu tijaabiyey dowladdii Soomaaliyeed marka waa nasiib darro weeye waxaan anigu odhan lahaa waxa weeyaan qofka iyo sistemka dowliga waa in la kala saaraa waa in la ogaadaa cawaaqibka ka dhasha qabiil in qof lagu raaco inuu qof kasta gurigiisa ugu imaanayo la ogaada xildhibaanada u doodaya qof Soomaaliyeed oo dembi lagu soo oogay inay ka waantoobaan ba waa arrin aan runtii habboonayn taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliya labisan baa dhex fadhiya gudoomiyihii gobolka meel xal baa dhex fadhiya oday Soomaaliyeed oo isiba gurigiisa laf jooga waa ahbaab qabiil way laakiin waan ka xumahay in dhalinyarada Soomaalida la laayo si kastaba ha ahaato oo cid ku dhibato aad baan uga xumahay ninkii adeegsaday ee u shaqeynayeen iyo kuwa laayaba dambigooda qaadaya laakiin waa in la ilaaliyaa mar alla marka action la qaadayo dowladeed waa in la ilaaliyaa kalada damage la ilaaliyo dadka Soomaalida aan la laylin dhalinyarada Soomaaliyeed xitaa haddii dagaal aan la laayo maaha marka taara waa ka xumahay waxaan isleeyahay abaabulka qabiilka yaa hadda ka xoog badan ka dowladnimada waayahay maadaama aanu ka hadlayno qabyaaladii waxaa iyaduna jirta isla cabdiraxmaan cabdishakuur oo meel ka hadlayay oo tilmaamay in ay xidheen dad xamar marti ku ah soo jeeday madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo ku tilmaamay inuu yahay nin marti ah isaguna yahay ninkii dhulka iska lahaa ama natifka ah arrinkaasoo kale marka nin siyaasiya oo hogaamiyihii uu bulshada dhexdeeda ka yidhaahdo maxay keeni kartaa dhibaato adeego horta la caadaystay in qofka soomaaliga wuxuu doon sameeyo uu madax noqdo oo soomaali xukumo oo sharaf leeyahay hadallada noocaas oo kale ahi cabdisaxraxmaan haduu hadalka yaro madhigaysan waxaan u maleynaya isaga iyo farmaajo iyo kuwa xamar jooga waa isba xamar wuxuu ku yahay bahalkeed waa yihin waa nin soomaaliyeed xamar yihin marka waa hadal aan runtii wax kasoo qaad lahayn soo tiraada nin daal qaaday xunbo cuskii qofkii karti leh burhaan leh soomaalida damac kale inuu xukumo waxaas uma noqon karaan marti uma noqon karo hadalada noocaas oo kala ina farmaajo iyo kuwa madaxda ee soomaaliya haysta waxaa lagu eedeeyey waxa ha lagu eedeeyey oo ha lagula xisaabtamo laakiin xamar waa magaalo soomaaliyeed caasimad soomaaliyeed ninna ma leh ninkii sheegtay joogaana waxba kaa faa'iidi waa cabdiraxmaan iyo ragga dad badan oo soomaaliya baana ka hadlay xamar maqaamkeeda inay caasimad soomaaliyeed tahay caasimadda loo daayo sharafteedu waxay ku tahay in caasimad laga dhigo oo ay caalamka la tartanto laakiin in wiil sheegto soomaaliyeed waxba ku haysan waxna ka qaban karin xamar waa uun ceeb uun bay soo dejinaysaa qofkaas gaar u ah isaga waayahay dowladaha shisheeye ee faragelinta ku haya iminka eedan oo kale leeyahay cabdiraxmaan cabdishakuur laftiisu ayay xidhiid lahaayeen waxaa ka mid a dowladda imaaraadka carabta dhaqdhaqaaqa dowladda imaaraadka carabta ee dhinaca siyaasadeed iyo dhinaca dhaqaale ee soomaaliya maxaad odhan lahayd
waxaan la aanu badan baan ka hadlay waan ku celinayaa hadda midna waa digitaan shacabka Soomaaliyeed looga digayo cadawga Soomaaliyeed hore uga digni imaraadka iyo xulafadoodu Soomaaliya bay kula jireen mana istaahilo sayo dhaqmayo dhaqmaan inagu dad baan nahay jiri jiri wala jiri doona taas waa shacabka Soomaaliyeed laakiin nasab darro waxa ah imaraadku inay fagaalina ugu hayaan inaga uma sheegayna dawladda Soomaaliyeed baa laga rabaa inay ku dhiraan oo dawlad iyo dawlad wada hadlaan imaraadka oo ila farax naga la baxa iyaga laga rabaa waa cadahay inay lacag bixinayaan imaraadku anigu waa soo dhaweynayaa in barnaamij sadexii dawladda laga xisaabtamo soo dhaweynayaa mar walba qofkii dambi haddii lagu helo shaqada lagala xisaabtamo oo qaranka Soomaaliya qaranka la ilaaliyo laakiin ma qabo inay sax tahay in imaaraadka iyo cid kale Soomaaliya farageyso gacantaan lagu Soomaaliya lagu hayaa laakiin dowladda Soomaaliya marba dadka hor fadhiya madaxda oo abaa laga rabaa inagu inaynu sheekayno shacabka soo sheegaan waxaa ka xoog badan in dowladda Soomaaliya haasho oo ay bareen waxaan rabaa caliyow haddaadan dowladda qorshe lahayn la bareen waxba la qaban kari maayo wadowtahay maantana wata wixii ka dhacay UN-ta dowladda Botswana ayaa Botswana yaa qaraar la yaab leh ka soo saartay oo Maraykanka iyo caalamka u bareenay waa dowlad yar Botswana la yidhaahdo waa soo waa bareeni kartaa laba goora laba dhibanayo waxbay gaari maayaan imaaraadka lacagtooda ilaahay baa siiyey inaa lacag u haysana dad baynu nahay marka sidii loogu ammaanay dowladda dhexe inay dhexdhexaad ka qaato arrimaha carabta ayaa nagu ammaanay ee loo soo dhaweeyey caalamku cadow iyo nacab iyo sokeeyo soo dhaweeyeen baa la rabaa in dowladdu aan ka qaato dowladda laga rabaa inay la xisaabto imaaraad la xisaabto laakiin dowladdu hadday imaaraad ka barido imaaraad kale dad soo la yaqaana u fadhiyaan meelaha u fadhiyaan oo cad yihiin la yaqaano hebel hebel la leeyahay oo madax iyo madax ahaan jiray oo madax ah waxay la tahay dowladda markaa wixii shacabka Soomaaliyeed baa isku hoggaamaya weyn dowladda laga rabaa waaye aan ugu dambeyntii waxaan kaa doonayaa inaga barnaamijka la soo gabagabeynna aan Jaamac Xasan Khaliif dowladda lafteeda hoolkeeda ama doorka dowladnimo ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa moodaan durba caqabada yaryar bilowday sideedii bilowday ugu horreysay ee ay dalka gacanta ku hayeen in caqabada yaryar ay dhaafi kar lahayn maxaa dowladda la gudboon kaalinteedisa dowladnimo maxaa tahay dowladda qorshaha laga rabaa qorshaha laga rabaana waa farbadan yahay institutionskii hay'adihii dowladda la dhiso inay shaqeeyaan meel loo maran ay yeeshaan dad loo qaateen hor fadhiyaan Soomaaliya oo raba inay ka qaadaan meeshii meesha taallo waa number one number two in dowladdu jaan goyso wada shaqaynta qaranka Soomaaliya shacabkiisa maamul dowladda Soomaaliya dadka ku haa faragelinta ku hayana meel cad looga soo jeesto ay qeexdaan raba waxaa jira caliyow meel dulbi ka jiro oo nitocosid hanti qaran lusi ka jiro oo qabyaaladi ka jirto oo dhulkii qaranka dad Soomaalida haystaan dowladnimadu ma shaqeynayso ma soconayso waa waxyaabaha dhiirigelinaya in qof Soomaaliyeed oo dhulkii qaranka haysta oo iibsaday oo dadkii deegaankii dowladda degan iyo wasaaradihi hay-adihii degan inuu markuu ku badbaado cid ka dhicisan la waayo uu yidhaahdo banaanka soo fariista xamar annaga ah leh waxyaabaa keena weye waxaan odhan lahaa waxa weeye anigu waa arrintan kusoo dhawaanaya dowladda waxaa laga rabaa hadal maaha waxaa laga rabaa actions oriented inay noqoto inay wax qabato kow amniga magaalada xamar inay ka adkaato in ciidan maleeshiya iyo ciidan gaar la sameeyana sax maaha waa in ciidanka dowladda la yaqaano magacyadooda iyo trainingkooda iyo sida ay yihiin iyo qofku yahay la dhaqangeliyo oo degdegan cid kale marti looga noqon in la sameeyo institutionka la soo celiyo in dowladda dhismayaasheedii dhulka dowladdu lahayd waxaa jira caliyo shacabkii Soomaali dhulkoodii ilaa afgooyi tarabuunku aa taqaano oo displaygii waddanka Soomaaliya indhihii Soomaaliya rugtii ganacsiga aa taqaanay hotel kale hotelada Soomaaliyeed ee dowladdu lahayd ilihii dhaqaalaha ee dowladdu ay caalamka kaga maarmi lahayd bareeda kaga maarmi lahayd dad baa haysta dad baa loo saxeexay nasib darro kuwii usaxay baa weli madax doonay madax ah war dowladdu inay waxeedana urusto hantideeda la urusto oo shacabka Soomaaliya ka soo celiso ee dulma ku haysta dadkii Soomaaliyeedna dowlad la tuso wada la maro laakiin inta qabiil iyo qoys gaaray qaranka ciidan u yahay oo weliba maleeshiya tababarnayn habkii la marinin inta dhulkii dowladda la haysto oo shacab Soomaaliyeed haysto dad Soomaaliyeed oo daalimiin haystaan qofka
ودن كقر هيستا هانتين سوا ظالمي وحالتها إني قات كان ده دولته إني أطول شقيس وها هذا عدانة حوي منك يلدم الوسو ونبا وسو أرضي أما إيمانه يودو ريو سرطرة أما وسيرة أما ملحة وقويس كده ما أنت أنا وها والله هلا جحش ولا شدنا المدرة وقويس إني بنان ساسة صفر إذا هلا جحش إني يجو قرك صدام تلي وظبة تطلع هيستا إني يدهان أو قبيلة ديان دعك استرا هلا جحش دا عدد القرار لغا قلي بداحو كشوائن سيد شرعي او دستوري الله وحسا طبعا وحباك اذي البوم حسن تيكاسن او احاد داود يال شام حسن خليف او عربان كور اسمو ارمها لنعا سياسة لغالها اي بشدة سوماليا مانتنو حان كور اسمي حال دها تنتاقن دود فدرالكا سوماليا